musharax madaxweyne maxamuud khaliif jabiye ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada qardho ee gobolkaasi karkaar. Warkan waxay noo soo diray wariyaheena aadan cabdullaahi dhakaarshe. musharax maxamuud khaliif xasan jabiye oo ka mid ah musharaxiinta loolanka adag ugu jira qabashada xilka madaxtinimada dowladda puntland ee 2019 oo socda dhulka ku maraayay maalmihii lasoo dhaafay gobollada bari iyo sanaag ayaa maanta si diirin loogu soo dhaweeyey magaalada qardho. qaybaha kala duwan ee bulshoweynta ku dhaqan magaalada iyo maamulka degmada qardho ayaa si diirin ugu soo dhaweeyey meel dhowr kilomitir u jirta magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar. musharaxa ayaa markii uu soo gaadhay goobta soo dhaweynta salaan la dhex qaaday bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey gudaha magaalada oo ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a bulshada oo heegan u ahaa soo dhaweynta musharax jabiye. gudoomiyaha degmada qardho cabdisaciid ciismaan oo ugu horeyn hadal ka qaatay ayaa soo dhaweeyey musharaxa. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga sharafta leh. dadweynahana dhammaan waxaan u sheegaynaa in aad iyo aad oo mahadsan tihiin sidii sharafta lahayd oo aa u soo dhaweyseen musharax madaxweyne maxamuud khaliif xasan. aad iyo aad baan mudane musharax kugu soo dhaweyneynaa magaalada qardho oo ah magaaladaadii ah magaaladii dhaqanka u tacabtay oo runtii aad ka fulisay ama aad inbudka faraha badan aad gelisay. qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka ayaa ilaahay uga baryay inuu ku guulayo haddii uu khayr ugu jiro musharax jabiye, sheegayna inuu yahay shaqsi samafale ah. waxaan aad iyo aad maanta u soo dhaweynaynaa injineer maxamuud khaliif xasan oo ku magac dheer jabiye. waxay noo qaban ka dhah oo waxay noo tari ka dhah inaynu eegno oo danayno baa loo baahan yahay. maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne. maasha allah maasha allah aad baan ugu faraxsanahay. waan soo dhaweynaynaa magaaladaadii ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow madaxweyne daacada ayaa tahay. waxaanu ku leenahay aad baanu kugu hambalyaynayna waxaan ku leenahay guul iyo hambalyo bulan hana baanu ku leenahay waxaan jabiye maahide waxaa tahay calal jabse wixii jabsiga aale adigayna kula jiraan duur fii wadanihim. maan nashkur akh fakhaamat araiis almustaqbal maxamuud khaliif jabiye. ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay musharax maxamuud khaliif xasan jabiye oo u mahadceliyey shacabkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. waxaan u hambalyaynayaa dadweynahan tirada badan oo runtii qalbigayaga aad u taabtay oo aanan kelmada ku soo koobin karin mahadnaqooda iyo oraahatoona. waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin magaaladii dhaqanka soomaaliyeed ee qardho. waxaan leeyahay qardho qardho waa hadashay, dhawaaqeedana waa maqalnay. dhallinyarada oo runtii bulshada 70% iyo in ka badanka ah maanta isu soo bixinna kani wuxuu ka tarjumayaa inaad u baahan tihiin isbeddel, inaad dalkiinna dib u hanataan, inaad mustaqbalkiinna dib u hanataan ayaad ka tarjumaysaan. aniguna waa maqlay, anigoo ah musharaxa karti iyo hufnaan oo aad doorateen waa inadin maqlay. aadan cabdullaahi dagaarshe, somali news tv.